iminkana aan eegno gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso markii uu xilka la wareegayay waxa uu tilmaamay inuu ka shaqayn doono bilci soo celinta magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo dib u hawlgelinta kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka Banaadir. Haddaba warbixin aanu ku eegayno waxyaabihii ka fulay ballanqaadka guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sida ay tahay bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho muddada uu xilka hayo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa warbixintan ka diyaariyay wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahin. 12-kii Janaari ee sanadkan 2018 ayaa ahayd markii guddoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso kadib xilka qaadisay Taabid Cabdi oo shacabka reer Muqdisho ay u arkayeen inuu ahaa nin ay taageersan yihiin marka loo eego hanaanka shaqo ee uu qabtay 9-kii bilood ee u dambeysay. Injineer Yariiso magacaabistiisa kadib waxa uu ballan qaaday arrimo badan oo quseeya shaqada maamulka gobolka Banaadir, waxaana ka mid ahaa arrimaha uu sheegay in uu diiradda saari doono maamulkiisa bilic soo celinta caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho oo maamuladii ka horeeyay ay wax badani ka qabteen. Amnigu waxaa iska leh shacabka. Hay'adaha amniga iyo duruufaha ku shaqeeyaan waa la soconaa. Haddaan lala shaqeynin, la garab gelin, la garab istaagin, waa nagu adkaanaysaa. Marka waxaan rabnaa 2008-dii marka magaaladan imaanayay iyo maanta aad bay u kala duwan yihiin. Marka intaas horumar la soo sameeyay, waxa sameeyay waxa ay dulqaadka, adkaysiga shacabka Soomaaliyeed. Haddana waxaan codsanaynaa shacabka inay amniga, hay'adaha amnigana kala shaqeeyaan, maamulka gobolkana inuu hay'adihii amnigana si dhow ula shaqeeyo si aan u gaarno amni la isku halleyn karo oo buuxa. Guddoomiye Taabid wuxuu ka hadlay arrimaha daraseynta oo runtii horumar ballaaran laga sameeyey. Arrimaha kale oo aan isleeyahay aan diiradda saari doono waxaa ka mid ah arrimaha xuquuqul insaanka iyo xorriyatul qowlka oo muhiim u ah wuxuu ahaa magaaladan iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaa jira barakacyaal fara badan oo nooga baahan xuquuq gaar inaan siino. Waxaa jira tacadiyo oo aanan la gudbin laakiin u baahan in xal loo helo. Arrimahaasoo dhan waxaan jecelnahay annagoo dowladda federaalkana kaashan doono, la shaqeyn doono inaan ayagana horumar gaarsiin doono. Sidoo kale baahda warbaahinta saxaafadda oo aan qayb ka ahay muddana ku soo jiray, ayagana waxaan idinkala shaqeyn doonaa horumarinta warbaahinta dalka si loo helo warbaahin u adeegta danta dadka iyo diinta, isla markaana la xisaabtan dhab ah ku samaysa hay'adaha dowladda, kana fog waxyaalaha anshaxa aanan ku wanaagsanayn. Marka ayagana waa ku dadaali doonaa. Yariiso ayaa xilligaasi dadka reer Muqdisho ku beer la xabsanayay in ay xaq u leeyihiin haddii ay arkaan qashin yaalla meel ka mid ah gobolka in ay la xisaabtami karaan maamulka gobolka Banaadir. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah muddada ka badan 6 bil ee uu guddoomiyaha ka yahay gobolka Banaadir injineer Yariiso wax ma ka qabtay qashinka faraha badan ee 10 qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir? Qaar ka mid ah shacabka ku nool gobolka Banaadir oo la hadlay telefishinka Somnews ayaa maamulka gobolka ku eedeeyay inuusan waxba ka qaban qashinka faraha badan ee daasan qaar ka mid ah degmooyinka gobolkan. Laygu dacweeyo qashin eriddayda horteeda yaalo, in laygu dacweeyo la yiraahdo qashinkan meesha ka qaad, waayahay haddaan ka qaadan nahay halkeen geynaa aan mar inoo ma timaado. Mar hore waa imaan jireen baabuur, imaan jirta khamiiska la qaadi jiray qashinka. Haddana waxaa dhacday in macnaha laamigana qashinka aan la geyn karin, biyana hadda intaa dalkayga lagu dhaqaa fiiri, waa qol dhex waa lagu dacweynaa. Tabarna uma hayo yaa inuu guriga dhexdiisa god laga dhex qodo aa dharka lagu dhaqaayo. Intaasoo dhibaato aana haysato, mana geyn karna laamiga, qashinna ma qaadi karno laamiga, ma geyn karno oo dadaa qori haystaba abadaa lagugu soo nusaabaaday. Aye qofkii ku dilay yaad u qabsanay aaday, adaa qashin qaadaye absi aawadeedaas qashinka eri dorteeda noogu yaalay. Qashinka intuu kuu jiro ayuu cudur kuu jiraa. Waxaa waaye marka dhowr nooc loo kala degan yahay. Adiga inta ugu dadaalka badan laga qofka ugu dadaalka badan godo qodana isaga gubaya. Inta kalena laamiyada habeenkii la dhiga cudur oo dhan marka meesha suu ka bilaabanaya. Way dhacdaa oo qofkii inta la qabto ganaax laga qaado, guddoomiyihiisa lagu soo raadiyo oo ganaax aan tabartiis ahayn haddana laga qaado.
ila qofkii qashinkii guriga hadoo ka buuxsamo mucunaayo meel uu geynaayo malaha meel uu geynaayo guriga qashinka waa ka buuxsamay. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa dayacay ilaalinta caafimaadka dadka ku nool gobolka Banaadir sababtoo ah goobaha lagu gado hilibka ayaa ah meel aad u liidata marka loo eego caafimaadka, waana goobaha ay dadka sida aadka ugu iibsadaan hilibka. Kaamirada Sum News ayaa qabatay qaar ka mid ah xarumaha lagu iibiyo hilibka noocyadiisa kala duwan, waxaana muuqata in meel cidlaha lagu iibiyo hilibka mana ahan meel daboolan. Taas waxay khatar ku tahay caafimaadka dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Banaadir. Isticmaalka ama cunista hilibka noocan oo kale khatar intee le'eg ayay ku tahay caafimaadka dadka xoolaha gowracaya? Waa inay leeyihiin nadaafad, geedaha golofta gacmaha la gashto, madaxa ma taqaana, timaha celiya iyo mindiyo sifaysan oo nadiifa waa inay leedahay. Marka xoolaha naftigooda ayagoo caafimaad qaba, hadduu qofka qalaya uu jiran yahay ama uusan lahayn ma taqaana wuxuu kaga hortago ma taqaana gudbinta oo gudbinaya wuxuu qabo dhibaatadeeda leedahay, waa inuu qofkaasna uu yahay qof nadiif ah, maalintaas nadiif ah madaxa ma taqaana uu gashto ma taqaana mataqaana protectionka mataqaana timaha iyo gacmaha. Life cycle-ka cudurada markaa fiiris, xoolaha cudur ka yimid dadka u gudbiyaan, dadka waxa ka yimidna xoolaha u gudbiyaan, laakiin dadka xoolaha dadka waxa ka yimaada xoolaha way yaryihiin, laakiin waxaa badan waxa xoolaha ka yimaada oo dadka u gud. Marka saas awgood waxay mar kasta mas-uuliyaddeenay tahay mid ku xiran xoolaha keliya maaha, waa mid ku xiran dadka ibni aadamka ah ee ummadda Soomaaliyeed, waa mid ku xiran deegaanka magartay. Marka sidaa awgeed markasta waxaana saaran waxyaalo fara badan oo mas-uuliyaddeena ka ballaaranta sida loo arko. Waxaa hubaalaa in halisteeda ay leedahay hilibka saaran miisaska aan daboolneyn ee yaalla hareeraha wadooyinka, kuwaas oo ay si joogta u isticmaalaan dadka reer Muqdisho. Waxaana muuqata kaalintii maamulka gobolka Banaadir ee la doonayay in wax laga qabto arrintan ay halis ku tahay caafimaadka dadka ku dhaqan gobolka Banaadir. Waagii dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxaa jiray kawaano dhowr ah oo ku yaala degmo walba oo ka tirsan gobolka Banaadir oo lagu iibin jiray hilibka, waxaana xusid mudan in kawaanadaas ay weli ku yaalaan gobolka Banaadir, laakiin qaarkood ma shaqeeyaan sababtoo ah lama howlgelin. Dhinaca kale, waxaa weli taagan cabashooyinka ay qabaan wadayaasha gawaarida bajaajka. Qaarkood waxay ku doodayaan in laga qaado lacag canshuur ah, taas oo ku dhacda qasrinda maamulka gobolka Banaadir, haddana ma helin waxay xaqa u lahaayeen oo ah sidii ay doonaan inay ugu shaqeystaan wadooyinka gobolka Banaadir. Haddaba maxay tahay cabashooyinka qaar ee ay muujinayaan wadayaasha gaadiidka? Shalay qabsatay oo ah meeshan waxaa igu xirnaa daahya, daahyadaas oo loogu talagalay dadka kastamarka ah inay qoraxda ay macnaha ay kaga gabadaan, sidoo kale roobka markuu daahay inay ay ka gabadaan. Daahyada ayada ahayd waa laga jaray, daahyadaas ayada lacag baa iga baxday adlistii adiga $7 camal $8 camal iga baxday, iyadoo hadda daruuf laga jaray aanan garanaynin ayaa laga jaray. Weliba marka laga jarahay gacanqaad baa lagu sameeyey. Qofka daaha laga jaraayo ama gaadidaha ah waxaa wanaagsan in laga dhaadhiciyo asbaabta loogu jaraayo, waxyaabaha sababi karo daahaas in laga dhaadhiciyo. Midda kale waxaa kaloo sii jirta gawaaridan oo ciidamada ay leeyihiin, wadaa socotaa sadkaaga wuu kugu soo galaa, waxbuu kugu dhufanaa ama gaarigu kaa garaafaynaa ama gaarigu shil kaa gelinaa. Qof markaas ka hadli karta ma laha, qofba u raacanaysidna ma leh. Qofka bini'aadamka asiga iqaadu ku leeyahay, qofka sharta wadankale ma la kala ka saar. Nin kasta adigana lacag doonaata, mootadaadu waa kiro, hooy aabba wax kaa sugaya, magaalada xaaladeysa suwaa. Dadka reer Muqdisho oo aan la hadalnay ayaa sidoo kale sheegay in ay lagama maarmaan ay tahay in maamulka gobolka Banaadir uu la yimaado qorshe ka duwan midka hadda uu ku shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir. Si kastaba ahaatee, waxaa muuqanaysa in laamaha kala duwan ee gobolka Banaadir qaarkood aysan qaban shaqooyinkii loo igmaday, kuwaas oo isugu jira dhanka nadaafadda oo muhiim u ah bilic soo celinta caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, iyo dowladda hoose oo aan weli qaban shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ee la doonayo in loo qabto shacabka iyo caasimadda Soomaaliyeed. Waxaana hadda maamulka gobolka Banaadir uu shaqeynayaa muddo ka badan 6 bilood, hase yeeshee shaqooyinkii danta guud ee gobolka Banaadir ayaa u muuqda in ay yihiin kuwa qabya, taas oo haddii la suurtagelin lahaa ay wax badan iska bedeli lahaayeen hannaanka maamulka gobolka Banaadir.